goobtan aan hadda ku sugan nahay waxay ka tirsan tahay degmada Feerfeer. Waa bartii lagu dagaalamay maalmihii la soo dhaafay, wuxuuna dagaalku halkan ku dhex maray ciidamada la yuboliska iyo sidoo kale qayb ka mid a ururka Al-Shabaab oo ka soo tallaabay xadka ay wadaagaan gobolka Shabeelle iyo gobolka Hiiraan. Warbixintan maanta waxa aynu dusha ka eegi doonaa halka ay dhacday degmada Feerfeer iyo sidoo kale dagaalka qaabkii u dhacay iyo sida ay ku soo galeen Al-Shabaab. Haddaba muxuu yahay xaalku? Waa sidee xaaladda halkani dagaalkii kadib? Maxayse shacabku ku sugan yihiin? Waxaynu ku eegi doonaa warbixintan. Waxaanad ku arki doontaan dadyow kala duwan uu kow ka yahay guddoomiyaha degmadan, jeneraalkii hogaamiyihii dagaalkan, iyo sidoo kale qaar ka mid a shacabka magaaladani ku dhaqan. Ugu horreyntii waxaanu kula kulannay xerada ciidamada jeneraal Cabdiraxmaan oo nooga warbixiyey sidii ay Al-Shabaab uga guulaysteen iyo sidoo kale halkaiyo sidoo kale qorshaha ay ku soo galeen deegaanka Soomaalida. habeenkii waan ogeyn inay abaabul samaynayaan. habeenkii ateenada Soomaaliya dhan bay jareen, way soo galeen, aroortiina halkaasay fadhiyaan baleceelka, annaguna waanu sii tagnay mataqaana. Marka halkaas ayuu dagaal nagu dhaax maray. Wax dagaalamayna maaha, dee wadaado unbay ahaayeen dagaal dad yaqaani iyo dad dagaal ahaa anu kumaba aragba meesha. runtii waxaan arkay meesha ugu tagnay muddo yaro 2 saacadood yaanu ciidan 150 kor u dhaafay soo afjar saa ku soo afsan meel. Marka taasina waxaa deenaysa dee iyagaa baadi lahaa oo nagu soo duulay oo socday. Marka waxaan sii wadaynaa waddanka ammaankiisana muqadis iyo dhiirigelinta shacabkuna aada isdhiiba mataqaanaay meeshay joogaanba inaad ugu tagto oo taageeri hool hiil iyo hoolaba shacabkuna nala garab istaagay. annagana taasaanu taqaana ammaanka inaanu sii adkayno oo isku dayganay samaysay wuxuu noo sii noqday in taqaana ay feejignaan. waxbaan ka baranaynaa inaanu meel walba xuduudka aan adkayno aanu ka hor tagnoon intayna imanin aan iyanagu u tagno. tiraan ka dilay 137 ayaan anagu ka dilay. qoryaha waaweyn ee laga furtay waa aragtay iyo hantida iyo saanada ee kale. halkaa waxaan ku dilay ciidan 3 meelood bay u kala fadhiyeen. ciidankuna 150 meelahaas 137 raqdoodii baan iska hortaagay. tan kalena dhaawac bay ku baxsaday. wax fayow oo ka baxay 4 nin baan aan maqlay oo gudaha nalooga soo sheegay markay carareen. wax nolosha lagu qabtay kumabaan naka talagashanayn inaan wax nolosha ku qabanno inaan dilloon baan u tagnay waana dilay. gesta kale isaguna guddoomiyaha iyo sidoo kale taliyaha degmadani oo ah gabadhani ayaa waxay ka mid tahay 4 qof ee keliyaatee ku jirta jeneraalada deegaanka Soomaalida ee dumarka ah, waxayna nooga warbixisay xaaladda guud ee degmada. waa sax walaal, waan soo dhawaanayaa. degmada Feerfeer bulshada joogta waa bulsho aad amniga u jecel, wada shaqayntana aad bay u fiican tahay. xagga bulshada, xagga odayaasha, xagga dumarka, waxa dhan waan isku wada xirannahay. amniga degmadan oo aad buu 100% u fiican yahay. qolada alqashaashka maadaama xuduudda ay soo gaareen, ciidankana gaarka dharbaaxyada ku dhuftay, hadda degmada naftigeedana aad bay iskaga fiican tahay. wax dhibaato ma jirto, wax shaqaaqana ma jirto. dee maadaama cid alaala ciddii seel mase cid alaala ciddii isku daydo, annaga booliis aan anagoon gaarin bulshada ayaa qabato. bulshada iyo booliiskana way isku xiran yihiin, aan dhilaamistaan iskugu xirannahay. maayo wax farxadoo lasoo qabto ma jirto. dee degmadan cidna lagama qabanno. hadda dee wax seelo soo dhexgalayna degmada ma jirto. dee ummadda degmada Feerfeer degan waa ummad aad nabadgelyada u jecel. cid alaala ciddiina soo dhexgashane way soo qabtaan, sharcigana waa la mariyaa. maya hadda weerarkan Al-Shabaab ay soo qaaday waa markii hadda intaan aniga taliyaha degmada aan ahay waa markii iigu horreysay weeyaan. dee marar kaleta dee soo galeen degmada ay soo galeen oo dee xuduudda wax ay imaan jireen way jirtaa. haddase maadaama ay isku dayeen intay ay soo galeen xuduuddana, dee haddana waad aragteen oo dee dharbaaxyo adag ayaa ku dhacday. Feerfeer waxay ku taallaa koonfurta deegaankay ku taallaa, waxay dirsan tahay xadkay ku taallaa, waxay 45 km u jirtaa meesha la yiraahdo Beledweyne. waxay deegaankana carafkaasi kaga taallaa. inta badan waa la garanayaa kulinteeda. xadka maxaan xumaanayaa degmooyinka, xadka degmooyinka ugu dhow way ku jirtaa degmada. si guud ahaan gurmadka ka hadasho aan ka hadlo laga bilaabo madaxweynaha deegaanka oo maalinka dhibka dhacay maalinka ku xogtay yimid degmooyinka ama gobollada degmo aan imaanin ama gobol aan imaanin ama dad aan shacabkiisu aan isu imaanin ma jiraan. hiil iyo hoobaa la isla garab taagan yahay. degmooyinka iyo mas-uuliyiinta kala duwan, gudoomiyaasha gobollada, gudoomiyaasha degmooyinka, ayagoo taageera naf iyo maala la garab taagan shacabka, ciidankooda iyo shacabkooda dhibka ka dhacdhacay ayay diyaar yihiin. cid ka hadhayna lamana kala harin. geesta kale shacabku sidee bay uga qayb qaateen? hadday noqoto dumarka, hadday noqoto ragga, intaba waa kuwa iyaguna. xabaddu intayn bay laabanin 20 wadaad oo mushaakhiin oo caalimiina la fadhiisiyey. waxaa la akhriyay 6 maro. 6daa marra markii la dhammeeyey ayaa xabaddu bilaabatay.
dagaalka marka labada dhinacba uu ka socday xagga culimada uu ka socday oo ancaan baa la akhrinayay xagga kalena xabadda ka socotay marka insha allah waan ka guulaysanay labada dhinba waan ka faa'iidaysanay waxaan ahay mustafa deeq wararka laanta afka soomaaliga c b a magaalada feerfeer ee xuduudka gobolka hiiraan